anigoo matalay maayirka buurama inaan shirkan idin furo magaalada buurama maalmihii tagayday waxa joogay maayiradii dalka intii badnayd hawlo shaqo oo xiriir la leh shaqada ay makaalkan ku haysaan oo buu maayirka magaalada hargeysa caasimadda Soomaaliland Cabdi Kariin Ahmed Mooga ayaa maanta magaalada buurama uga furay xubna ka socday dawladaha hoose ee degmooyinka buurama Bakii lug haya Saylac iyo Gabiley tababar ku saabsan maamulka maareynta shaqaalaha iyo xafiisyada degmooyinka tababarkan oo socon doona muddo shan cisha ah ayaa waxa soo qaban qaabiyay maamulka macadka dawladaha hoose ee dalka oo kaashanaya hay'adda UNDP ugu horeyn agaasimaha macadka dawladaha hoose ee dalka oo hadalka qaatay ayaa ka waramay tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay dawladaha hoose tababarkan sidoo hore loo idinku soo socodsiiyay wuxuu ka koobnaan doonaa waa maamulka iyo maareynta shaqaalaha xafiisyada degmooyinka waxay ka kooban yihiin maayir shan degmo waa lug haya waa Bakii Saylac Gabiley iyo Buurame waxay ahayd tababarkan inuu noo furo maayirkii degmada Buurame hawl buu yeeshay wuxuu soo wakiishay Cabdi Kariin oo hawl shaqo kale Buurame u joogay aad mahadsantahay maayir aad mahadsantahay waan idigu soo dhoweynayaa tababarkan inaad ka soo qayb gashaan oo soo ajiibteen aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa hal mid baan idinku dardaarayaa tababarkan waa tababar muddo kooban socon doona wuxuu ka mid yahay tababarada ay naga taageerto hay'adda UNDP aad bay idin ugu mahadsan tahay waxaan ku dardaarayaa un walow uu kooban yahay oo muddadiisu ay iska kooban tahay waanu jeclayn intan inuu ka bato mustaqbalkan insha allah aanu ka badin doono waxaan ku dardaarayaa un waxa yare aad ka weelaysaan inaad dib ugu celisaan xafiisyadii aad ka timaadeen waan rajaynayaa macalinka onaad ugu kalsoonahay in wax badan idiin iftiimin doono insha allahu tacaala ha ka muuqato inta kooban aad halkan ka weelaysaan inaad ku dabaqdaan xafiisyadii aad ka timaadeen sidoo kale maxamuud oo ka socday hay'adda UNDP oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay kani kulli wuxuu ka mid yahay tababaradii muddo aan ka soo taageeraynay dowladaha hoose wuxuu ku soo bilaabmay haddaa taariikhda dib ugu noqotaan wax laga yaaba badankii inuu idinaan joogin macalaanu inaan markaa joogin baa laga yaabaa wuxuu ka soo bilaabmay qof ajaanibi isagoo bixiyo oo hay-ad toos u bixiso waxa ku xigay in dad hay-adda u shaqeeya ay bixiyaan waxa ku xigay in wasaaradda arrimaha gudaha bixiso maanta alxamdulillah waxaan soo gaarnay markaa in dowladihii hoose ay macad u samaystaan oo iyagu ay shaqaalahoogii tababarayaan marka waa guul waxa laga yaabaa anagu JBLG baan ayaan matalnaa oon ka shaqaynaa laakiin dee waxaan ku tabcaynay waanu waddanku dhismahayn marka waxaad farxaysaa markuu waddankii aad aragto madaxdii oo maxaan idhaahdaa iyagu qabsanaya wixii dad kale u qaban lahaayeen waayo ugu dambeynta dee muwaadiniin bin wadanhay qofka sax ka fikiraya inuu waddankeena horumaro marka gudoomiye aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waana guul weyn runtii marka loo eego oo mustaqbalka siinaysa dowladaha hoose inay la wareegaan hawlahooda dhan marka dhinac kasta eegto aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ugu dambeyn maayirka magaalada Hargeysa Cabdi Kariin Ahmed Mooga oo madashaasi ka hadlay ayaa shaqaalahani kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan tababarkani anigoo matalaya maayirka Buurama inaan shirkan idin furo magaalada Buurama maalmihii tagayday waxa joogay maayiradii dalka intii badnayd hawlo shaqo oo xiriir la leh shaqada ay makaalkan ku haysaan bay u joogeen tababarkan shanta degmo halkan ay isugu yimaadeen halkan lagu qabanayaa waxaanu ka filaynaa idina waxba ka filaysaan anaguna waxbaan ka filaynaa anagu waxaanu ka filaynaa marka degmooyinkiinu ku noqotaan in sidii waxaha maamulka ay u shaqaynayeen wax iska bedelaan dadkuna ay dareemaan sidoo kale idinkuna waxba ka filaysaan oo aqoon inaad ka soo kororsataan oo maalmaha halkan aad joogtaan aanay maalmo idinka dayacmay noqon ayaa la timaadeen filitaankaasaa la timaadeen waxaan ilaahay ka baryaa labada filitaan bayn ilaahay inala kulansiiyo oo marka dawladii hoose ku noqotaan aan noqotaan dad bedele hay'adahoodii iyo waxay ka shaqeynayeen oo aqoon ku soo kordhiyo waxa halkan ku barteen maaragtay wax kaga bedela shaqadii sida u socotay annaguna ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa in tababarayaasha halkan joogaa idin jooga inay maaragtay filitaankiina aqoonta u baahnayd inay ka filaysan tababarkan inay idin siiyaan oo saacad kasta iyo marar kastaaba uu noqdo mid tirsan oo laga faa'iideystay oo aan dayacmin
waxa markale naga raba iskaashi waxa la naga raba wax kala barasho marka training kale suuqin kaana ma hayna aqoon u heshaan laakiin waxa la doonayaa Seyla Lugheya Gabiiley Boorama inay dhamaantood wax kala bartaan waa Cabdi Salaan Bashiir Faarax Cabdi Salaan Saaha Warbaahinta Qaranka Soomaaliland magaalada Boorama.